waayo arrinkii kelii buu igu noqday. Mar walba waxaan sii eegayaa sariirtu seexan jiray, markaa waxaan ka fiirsan weyday walaaladaydu inay ila qaybsadaan dhibka. Wadamada Iskandinaafiyanka ee bartamaha qaaradda Yurub waxaa ku soo badanaysa caruurta la qaato ee Soomaalida ah. Qoysas badan ayaa ka warwarsan in caruurta laga qaato, kuwa kalena hore ayaa looga qaatayba. Farxaan Hawd waa aabe la qaatay wiilkiisa 12 casho ka hor. Waxaa la soo deristay walwal iyo walbahaar, mana garanaya xilli uu ilmihiisu dib ugu soo noqon doono. Bulshada Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay u soo ducayaan, iyo intay Sweden joogtaa inay isku garab taagto xaaladda adag ee uu ku jiro. Telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV ayuu la hadlay, waxaana ka mid ahaa hadalladiisa: anigoo ka hadlaya xaaladda inaan layga qaatay oon anigu dhalay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inankaygu waxa weeyaan waa 12 jir. Adigu ninkaasu 19-kii buu iga tegay, ma garanaysaa, uu iskuulka qabtay isagoo caadiya. Ninkaasu subaxii buu dacwooday, wuxuu ihi aabbahay baa i dilay. Macallimiintii waxay go-aan ku gaareen sooshiyaalkii la xidhiidhaan. Sooshiyaalkii waxay dhahdeen inankani wuxuu yidhi aabbahay baan isdilay, haddaan isdilayna waxa weeye waa ka baqayaa, gurigiina ma ku noqonayo, meelaan ku noqdo ma haysto. Sidaa darteed sooshiyaalkii way la soo hadleen, waxay dhahen waxaanu go-aansanay mar haddii inanku uu sidaa yidhi inaanu inankay ka haysano. Waxaan ku yidhi su-aal baan weydiiyey, waxaan ku dhi inankayga ma idinka iska raba inaad iska kaxaysataan, mise isaga raba inuu idinka, ma garanaysaa, dee iska kii raaco isagay soo dacweeyey, mise macallimiinta ayaa arrinkan dabada ka riixayo, waxa weeye inankayga doonaya in laga kaxeeyo, anugu inankayga waanu baahana. Waxay dhahdeen maya isaguna uu soo dacwooday, wuxuu dhaabahay uu idilay, isla markaana waxa weeye saa waxaanu ku garanay oo go-aaminay annagii macallimiintii markaanu isla wada eegnay inaanu inankii xaafada kale u geyno oo saakaaga kaxaysano. Dee waxaan ku hadlaan garan waaye arrinkaas afqalaqaad bay igu noqday. Markaa waa 3 galabnimo, shaqaan ka imi, iskuulkii baan ku socdaa inankaaga, inankayga wax leedaa wuxuu dhigtaa waxaan iskuulka firitiidka, marka intaan iskuulka shaqada ka soo dhammaynay iyaga ay ahayn jiray, ka soo kaxaysaan isla waxay igu tiri iskuulka ay imanin, ilmihiina saasaanu ku qaadan. Aad iyo aad baan arrinkaa ugu xumaaday. Gurigaygaan iska tegay, imanka 12 cishaa laga joogaa, si fiican habeen qurhoma seexan. Marka koowaad waxaan Ilaahay ka baryayaa ilmaha yar ee ilma xalaalka ee aan ka keenay dalka Soomaaliland ka hor sanad iyo barh ka hor baan inankaa keenay. Waa 12 jir, waxaan la soo maray Ilaahay unbaa saanu la soo tabcay anigoo yar baan dhala. Ani isagii hooyadii iyo ayeydii oo iyaduna qayb badan soo korsatay, annagoon mas-uuliyaddaba dareenayn baan dhalay. Aad iyo aad baan ikaagu soo tabcay, ehelkuna way la koriyey. Dee ismaan lahayn aad ku indha doogsatid mooye inuu ma garanaysa arrinkaasi ay dhacayaan. Si kastaba arrinkaasi u dhacdee, intaa marka laga yimaada Ilaahay weynaa ee ilmaha yari siiyey iyo kuwa kaleba, waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ii soo celiyo oo sidii uu ii siiyey iigu xafido diintiisa, shaqrinimadiisa iyo meeshu ka soo jeedaba. Kuwa kalena 4 kale markaa jooga, in 4 Ilaahay ii badbaadiyo, waayo waxaan ka warwarsanay kuwii kale. Waayo waxa la dacwadu halkay ma garanaysaa, waxa la macal ku barato dee way ka gurataa. Marba qof ay waddankan wuxuu yaqaanaa haddii reer kale dabagalo in la iska gurto. Marka ilmaadeer rayaal, waxaan adduunka idinka codsanayaa duco. Culimada Soomaaliyeed anigoo magacyadooda kala sheegayn, kuwa Nairobi jooga iyo kuwa Ameerika jooga iyo kuwa Ingiriiska jooga iyo kuwa jooga Carabaha, meel kasta inaa faatixada ii soo martaan, iina soo ducaysaan inankaa yara Islaamka inaan diintiisana laga fidmaynin, dhaqankiisa wanaagsan ee suubanna laga fidmaynin, doofaar iyo haaraan iyo waxayna qabri iyo waxayna iyo ay inuu dhex seexdo, waxa weeye iga soo duciyay Ilaahay soo celiyo, kuwa kalena inuu ii xafido. Marka dalkan Sweden iyo dalal kale oo Yurubaba waxaa ka jira ilmo yar baa waxa weeye markaa isku xanaaqdaan, ma ilmo yar wuxuu iska dacwoonayaa uun iskuulkina hubinba maayo hor uu ka qaadaya. Waa markii koowaad, waxaan ku dhahay markii koowaad inankayga ii daaya. Markaa ilmaadeerayaal, waxaan idinka baahanay ducadaas. Qodobka saddexaad, walaaladayda dalka Sweden ila degan ee Soomaaliyeed, 5 Soomaaliyeba waxaan ka codsanayaa inay taageero buuxday siiyaan. Ninkii ma garanaysaa maanta igu dhaama xaq luuqada, waddankoo iskaga cusubnahay aniga islaantiya faamiliguba, ninkii xaq sharci igu dhaama, ninka sooshiyaalka u shaqeeya, macallimiinta, hableheena kala duwan, dhammaantood waxa weeye cid kasta oo arrinka igala soo xiriiri karta, aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. Waayo arrinkii kelii buu igu noqday, mar walba waxaan sii eegayaa sariirtu seexan jiray, markaa waxaan ka fiirsan weyday walaaladaydu inay ila qaybsadaan dhibka. Waxaan u ducaynayaa kuwa inamadaynu maanta caruurtaynu gacmaha ku haysanay inoo jooga, in Ilaahay iyagana inoo xafido meel kasta jooga wadamada Islaamka, haddii alla ka dhigaayo kuwa inaga maqan kaygoo hore maahae, waxa weeye qaar badan oo horaa la qaatay, in Ilaahay kuwaana soo celiyo.
isagana uu soo celiyo markaa walaaladii wax leeyay waliba gobolka gaar ahaan studiodland dhammaan inta codkayga uu gaari doono war walaalayaal ducanayay soo dira isla markaana nin kasta wax ila qaban kara waxa weeye maalintii laba ballamood baa sooshiyaalku ila lahaa aniga iyo islaantayda iyo walaashay qudhaa tagnay halka haddii 15 qof aanu ku tegelin loolan iyo community-ga Soomaalida ilmahayga farta layga saari lahaa waxa la arki lahaa ilmo loo heelan yahay anigana waxa lay maqraatif la inaan waalid wanaagsanahay oo naxariis badan waana nahayo inankayga waxaan gaarsiiyay heer isagu oo isu arkay inuu ninkii dhalay yahay saan u ixtiraamayo saan uga sheekaysano waayo ninkan yaraana waan ku dhalay muddo badan qurbahan kaga maqnaa aad iyo aad baan u jeclaa haddii alla ka dhigaayo halkan waxaan baaq u dirayaa faamiliyada iskhilaafsan ee Yurub jooga ilmaha reeyal walilmaha u tanaasula ninkii gabadh waxay isku hayaan alla dhaafo war caruurta aynu dhaqanno war waa aragtaan wax ka xanuun badan ma jira ilmaha hadduu dhintada waa laga samraa laakiin waxa weeye dee qofkaagii oo nooloo dee halkaa maraya oo aanad salaami karin oo laga qaatay waa qalad adiga anigu leeyay waa qeyril mas-uul gabaygii sayid cabdulla xasan markii laga qaaday ayaa waxaa ku jirtay war cidlaa laga kaxaystay miya codad balay sheegtay Yuusuf Cabdalla dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV Sweden.